بعد السلام شركني سيدنا وجدان كل كان أجنده سوى حويان إن أمها العلنا وزير أني سعد غادر حاج مؤمن وزير كهرباء وزارة هرمونتها وين كأرمها قوسك وزير أنيسة وحان ما أنت ماشي عن سجن مي كل كان عاوا عن سجن مي إن أمها العلنا أنت أي جوكتها حفيز كأي وش قاين يصير شعب كير بنتلان يضع الحفيز كجوجين أو ما أنه يراعي حفيز كمغنى بقولي إيش قدر يسوي وده كنا بيرجل إنه إن إيش قدر أقولي سوي وده أيسن هالكاس أيسن وقتين كل كان هديا وحياة إذن دول مرة أنت هاس أي أجنده يسوي هاي لكن وحن ربع رمانتين سدا وده أكتين أو درنسنتهين وزيرانيسو وحي أهاي وزير دلنيراء waxay ahayd sidoo kale to gabadha kaliya ee cabinetka ama wasiirada ku jirtay saasay timesna waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo aad u firfircoon shaqada ay qabatay waxaan oran karnaa shaqada ay qabatay loo idmaday iyo mid ka badan baa way qabatay marka taas aan ugu dhalisay dhalinyaro ahaan in aan u mahadcelino aan ilaahna thank you shaqada qabatay waa ku faraxsanahay mar walba aan ku garab taaganahay aan hadii aad xafiiska joogtid hadii aad joogin baa kula shaqeynaynaa kaliyana ma ahna qof walba oo dadka wax u qabanaya doonaya oo diyaar u ah in dadka sida daacadnimada ay ku jirto wax u qabto diyaar baa onahay ka dhalinyar ahaan waa la shaqeynaynaa ama dhalinyaraha ahaada ama yusan ahaan mar walba diyaar baa onahay in aan la shaqeyno garab istaagno aan noqono garbihiisa si ay markaa shaqadu ay u socoto ay markaa qofkaasi u dareemo inay dadkaasi dhiirigelinayaan garabkiisana ay yihiin xafladan markaa caawa aan isugu nimid waxaan doonaynaa inaad dhammaantiin wasiiraniisa aad nala soo dhoweysaan wasiiraniiso ma ahan macnaha qof aan meel fog ka soo dhoweynayno way nala joogtaa ina kama tegin ina kamana tegayso insha allah waxaan rajaynayaa inay nala sii joogi doonto siina shaqayn doonto laakiin markaan leenahay inaan soo dhoweyno waxaan ka wadnaa inaan dareensiino dareenkeena inaan jecelnahay ay tahay hormuudkayaga ay tahay hoggaamiyahayagii weli ay tahay hormuudkii oo aan sidii aan marka horeeto ugu dayan jirnay si lamid ay si ka badanba aan ugu dayan doono shaqada ay hayso hadda iyo markii horeeta ay haysay intaba aan ku garab taaganahay aana jecelnahay waxqabadkaaga waa ku qanacsanahay waa ku faraxsanahay intii aad xafiiska joogtay intaa shaqaynaysay iyo inta hadda shaqada aawadidba mar walba waan jecelnahay inaan aan ku garab istaagno waxyaabaha aan aadka u xasuuso waxaa ka mid ah wasiiraniisa intay xilka haysay ama ay xafiiska joogtay waxay ahayd oran karo wasiirada kaleto way uga duwanayd qof waxay ahayd aada u malaysid inaysan ahayn mas-uul macnaha maxaa uga jeeda inaysan ahayn mas-uul mas-uuliyiinteena waxaad aragtaa nin inay dhammaantood ay wataan nin waardiyayaal staff aan lagu ogolayn inaa u gashid aan lagu weydiinayo lagu oranay maxaa ka rabtaa ajendahaagu muxuu yahay maxaa uga socotaa laakiin iyadu waxay ahayd qof u furan bulshada oo dhan qof walba u geli karo mid walba baahiyiisa u sheegan karo qof walba oo bulshada ka mid ah hadduu qof weyn yahay hadduu mider yahay dhalinyaro yahay haween noocu doona ha noqdo uu tegi karo baahiyiisa u sheegan karo la hadli karo xataa ku dareensiinaysa inay ka xun tahay dhibaatooyinka bulshadana ka dhexdhacaya dareemaysa dhibta waddankeena ka jirta xafladaana kala soo qayb gashaan aad baa uga mahadsantay runtii wasiirada iyo dhammaan dhalinyarada kala duwan runtii asagoo qof walba hawl lahaa ugu xoga-aansay inuu xafladaas muhiimka ee qoftaas walaasheena qaaliga nagu ah aan ku soo dhaweynayno kuna dhiirigelinayno runtii waxaa isweydiin leh dadku inay isweydiiyaan yidhaahdaan maxaa wasiiraanisa loogu sanyay xaflada laakiin jawaabtu waxa weeye wasiiraniso dhowr sababood baa keentay in loo sameeyo xafladaad oo ay uga duwanaato dad kaleeto number one xafladan ciwaankeedu waxa waaye muxuu yahay waa mahadcelin iyo dhiirigelin maxaa loogu mahadcelinaya wasiiraniso intii ay joogtay ee ku jirtay golaha wasiirada runtii rool model waxay ahayd daacadnimada inay u shaqeyso si hufnaan ah daacad ah gaarsiisana wixii loo idmaday dadkii loogu talagalay rool model bay waxay rool model ahayd hawlkarnimo qof aan daalaynin runtii waxaan xasuustaa xaflad noocaan oo kale tahay iyadoo wasaaradu ay qabanayso wasiiraniso intay kuraasta qabaamida aan la habayn iyadoo ku dhex jirto kuraasta tirtirisa oo dadka kale shaqaynaysa oo aan dadku gabdhihii shaqaynaya iyadaa la kala garanayn waa hawlkarnimo
abwaankii waa fadhiyaa hadda insha allahu dhallinyarta iyo isagaa la hadli doona. Wuxuu yidhi hoyaalayey hoyaalayey hooye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye anisoy walaal wuxuu aaduun oo ayatiin malehe arbacaynu joogna hadeer oo waa ambanaysaaye aakhiru saban baa la galay aayad baa tiriya shahaado mooye wax kale kuma yiraahde. balse haddaan inta are ku daro uur ku tabanaayo akhyaartiiga horaysay baan sii ayida iyaaye abaalkaagii maanan gudin amaar ilaahaye axdiguna xalku u ka jaabay waan ogsoonahay. waxaa eedaa iska leh waan iyo doorkaye raggii ixda galay baa nafsigu aayar soo qabane araweelo tabteedii baa mardhow iman insha allah ya maqasa. markaasaan arsan doonaa idam ilaahaye afarta aranigii hayay haddaan ooda kaga qaaday oo aan wixii uur ka jiray uunka maqashiyay idinkuna waa inaad hadeer uba istaagtaane alaaladiyo masharaad kor waa adkaysaan. alla ilaahe waata halkaan la rabay gaartay arrintii iyo alifkayga aan tirinayo waan afjarayaaye adiga uunbaan dardaaran ku abyayaa adiga uunbaan dardaarankii ku abyahayaaye dhab u adkay soo waab waan ururintisiya. waxaad aragtay eed maqashay waa allow sahale umuuruhu intaa ka badan bal iyo aafaadee abris baa dadkeennii ku jira iyo mici abeesaadee arxan laawaba ugu daran ade hel wadaagtaane inaad noogu adeegto baan kaa idmanaynaa. waxa weeye dadka haddii xaaladda waa la soconaa insha allah waxaan rajaynaynaa inaad meeshaada shaqada ka sii wadid waanu kaa codsanaynaa. waxa weeye inaadan naga tegin oo hadda dhallinyartaanu waxa weeye tusaalad u tahay. waxaan sidii dadkii iga horreeyaba sheegeen u mahadcelinaynaa oo soo dhaweynaynaa oo dhiirigelinaynaa wasiiradeenna hore aniso waxay tusaale u tahay xafladdan iyo fadhigeen halkaani qof kastoo wax inoo qabta oo aynu dadaal iyo daacadnimo ku aragno inaynu diyaar u nahay inaynu garbiisan nahay qof kasta oo shaqo inoo hayan sidaas baynu ku filaynaa inuu isaguna la socdo oo ugu diyaar garo. innaga intaana aan shaqooyinka dawliga ahayna qof walba inuu ku talagalo shaqo kastuu qaban haasoo kale maaha inuu xilalka dowladda keliya aan ugu mahadcelino dadka laakiin qofkii waxaanoo qabtay ninkii tiirtaariikhda waa tima maaliyay sidoo kale suufi calootu lahaa nin ii maashay waa u maaliyaa mudal baa daranay marka waa tusaale muhiima. waxaan idinla wadaagayaa gabaygii koobnaa ee wadani oo aan inta badan aan u arko inuu runtii wax badan wacyiga si dunu u dhaqmayso iyo africa halkii joogta iyo innaga soomaali ahaan iyo shakhsiga soomaaliga oo wadaniga sida daaniso kale macnaa meesha laga rabo marka insha allah inkaas waxa ila dhegaysta. hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye adduunyada hayan baa ka jira horeyna loo guriye nin baa hilin intuu jeexday buu ku hardaafayaye hamigiyo ujeed kuwatu higso leeyahay hamigiyo ujeed kuwatu higso leeyahay ninkii habacsan iyo gaabiska huray dhankiisii horaa loogu dhaafaa wadada laguna hifaye qaramaduna hoosuma dhugtaan hogelinta
هول تعب لي وشغانا ولغو هاغاي هردا غولي كوما دالاتا ولغا هوليل تاسي نيمان ديديت كو هيريا دا كوين هان مبوحسدو وحا هرو مردوني دان كدا عيلس كوا دا هايستو هردان كيو اسريح ريحا يو هوغم كاير ايا وار هولها صعدا وحي دادو هبغاده وذا هردا ما يوسم ذا كوريكا هيسيا غاردها هانتي ذا صوب صدو غاري هادف كودا او هانا تي شعب كيلا هيد وهرمود نيمو افريكانا هالكي تشوك تواهيلينا بارادي هيغا دايني ساهان ستان لو هوا لا هيني هباسكي يوسيغا ذا بوسكي هي فانتاي تشير وحي هانا تدائيو إني هدف لها تاي دولدي هايشيو تهي مغان لها استاي هانتي ديو داقال كيلا هايد والله بصدا هانتي ديو داقال كيلا هايد والله بصدا إنغونا هرير بانكا نهاي هولها تيراو هاوي دلاغا قوري بان هوسكا سينهاي war haweeda laaga guureeban hoos ka siinahay ka haweesa reer yurub inaad u daamaysani oo cayr gacmaha horsiguna waa hungi iyo ceebe inaad hayba kale sheegatana waa hanaanimo wadanigii habaani waa inuu hagar laaday waxa isoo kale macaan qof qodanigaas maqti wadanigii habaani waa inuu hagar laaday hamitoosan iyo waa inuu hadaf lahaday waa inuu hilaal durugsan iyo higsi leeyahay waa inuu hankiisiyo wax qabaad ku hindiisoday waa inuu humag leeyo hiraru muqdane waa inuu habeen iyo dharaar heegan yahay taa dalada dhalinyarada bayaan oo soo qaban qaabisay kulankan barnaamijkan qaaliga oo qof kasta oo dhalinyar ah ka guuxay iimaankiisa iyo soo dhaweynta Dr. Aniso oo ah shakhsi in ku qaali ah runtii oo ah role modelka aan maantay meesha aan joogno aan ku gaaray runtii aad baan igay hortay in aan u dhiiraday wasiir Aniso oo waxay ahay dadka aan ku dayday oo aan rabay inaan gaaro meesha ay gaartay oo kaleeto insha Allah waana rajaynayaa inaan gaaro waana shakhsi mudan soo dhaweyn iyo dhiirigelin labadaba wixii hore loo yiri abwaaninta iyo dadkii horeeyay dhamaantood aad ugu mahadsan yihiin amaanta ay ku amaaneen iyo soo dhaweynta ay u sameeyeen wasiir Aniso taariikh ninkii tiin amuurax iyo ninkii timir ee talaalaba taariikhdu waa warin wasiir Aniso oo kaleeto iyo qof kasta oo lamida taariikhdu waa warinaysa waana mudan yihiin inaan dhiirigelino soo dhaweyn markay aad safiir inoo noqotid ma taqaanade wax badan baan kugu timayna waayo adduunku waa saddex qaybood weyn qayb waa adduunka ma taqaanada hegemonial yado oo Mareykanka ka mid ah meesha ay ka timay adduunka maamulo meel walba ma taqaana gacanta kugu jiro iyo adduunka warshadaha ma taqaanada horumarka gaar ma taqaana ku xigo ma taqaana Yurub iyo qeyshada qayb ka mid ah iyo adduun la qoodiyo Afrika inoo waba ka hooseynaa waanka inoo sheegayba marka ummada aad abwaanka meesha dhigay inaad ka qaadato doonayaa oo aad meesha aad ka timid North America iyo meel u dhowaad macnaheedu at least aad gaarsiisid baan ka rajaynayaa bidnaa kariim dhalinyaradu markaa rag iyo gabdhaba in ay dadka wanaagsan aan ku dayan dad badan baa xukun leeyihiin markii fadhi ku diray la fadhiyay ma taqaan wasiirada lamaaga waa la caayaa xilwana la caayaa bari arimo ku xilka taga kuwii uu maagaasaa ka daranba baahal buu noqonayaa ka tii ay ka daranba marka waxa la doonayaa in aan macnaha aan qofka xun aan ku dayo laakiin aad noqotid hadii chance-ga aad heshid qofka wanaagsan ee caawan xafladda qabana anisaay hormuud u tahay in aan noqono la doonayaa dadan dhalinyarana waa qofka cilmiga inuu bedeli wax loo garanayaa shari wuxuu ahaa meel ka wanaagsan macnaha ma shamaanta shari taagna meel ka wanaagsan istaaga waa muhiimada kubada marka waxaan ogaataan dowlad walba iyo ummad walba waxa horumar gaarsiya oo macnaha hadda meesha ay joogan maanta abwaanka oo macnaha dunida horumar tuu gaarsiya dhalinyara gaarsiya waan gabaygan ku sheegay marka dhalinyaradu marka waxaan ugu jiray xoogi waxaan ugu jiray mataqana aqli waxaan ugu jiray cilmigi waxaan ugu jiray baabulashinka awoodi abaan hadraa wuxuu yiri qof markuu 20 jir yahay hadii qurux iska waayo waligiisu ku riyoon baray
قروح إيه متغنى إيه جمال هدي لواي ولا يا كريون صدر مركو قال هدي ومتغنى ده دغدغة سياسة دي في الفرعون اللي بواينا أسينا واقعد أنت متغنى ده وجامين وغل ماي أفر تنجري إلا يكون ده مركو قارنا هدي وحل مال حل وها يا هدات كوي أسينا واقعد أنت كنت تجري لحدين تود حسنا هدي جيد قرأت وقرأ لقوا جوينا يو وقرأ هذا لكن قرأ ما تغنى وناقل معناها لقوا في الكناية هداد جيت يا كوي دنا سنة واقع أنت لحدين هالدور ضعفة وتصبح مساعد كوي ما تغنى واحد ناربي مركا إنه في واحد كتير مركا in between أنت ودي حيس لباتن إلا يا فرتن ولا باتن سنة لباتن كاس سنة أنت ودي حيس وماشى هو أود بدل يوقف كامو نقوم كرا إنه leader نقدا أما نبضون نقدا أما هالنار نقدا ما سويت هذا كله بعيدا دوتي سدح له كله بعيا صار عندك كودة جدد كودة إيه مطلوبة آدي آد ما هنتي وقف رحصنا هاي برارو كدل يرضى يو درين ككشرة يو وضني نمضى يو شعيل كمسؤولية در هنتي دلك كسارن وح موقتا هنتي نب كستوجرا سوماليا إن دل يرضوا أيهن أملك مضاني لا هذا المستقبل كإن شاء الله تعالى ورجينا إن هنا حقيقين دونان أما قاموا هذا يكون حقيقة وبدون ثبت بعد هذا المضى إيوه سو صار الدجيل ذلك يضحك عن فعة كشقية أمن جا سياسة وناجة هرم مركة وحك الصوم مضى خيره تسرنتي واحدة لين يرضوا عن كسوق إنه إن شاء الله تعالى وأنا رجينا إن دل يرضوا إن كالم تاس إن شاء الله تعالى يقدن دونا وزير دانيسو وصاحب كان أم صاحب تان رنتي كلها وزيرة مدام كذا جرني أنت اللي جيري بان رنتي قوة فقصنا هاي سمعنا ذو حيرة هذا المجال ومظل أنت جوكتانا ومرك عود اللي يرضو هل كان أما أنت أي كشيء جان ومد حقيقة رنتي وزيرة ذو يكوسي فودي وحن رنتي كنا قانا ضاعد نمو هول كرنمو في فرعوني في فرنان يبشاش نمو dadka oo u siman oo dhamaantood runtii qof kasta u jecel yahay wasiirada aniso waxay ku aan baxday dhalinyarada iyo si gaar ah inay ula shaqeeyaan waa wax baxdaani caawa ay runtii si gaar ah ugu xafladeeyaan oo ay u dhirigelinayaan oo ay soo dhaweeyaan waa la qabna anaguna wasiir waxaan leenahay runtii masuuliyadii dalka iyo dadka u haysay sidii ay ku saaran tahay xilka maalinna waa la qabtaa maalinna waa laga tagaa لكن waxa loo simay hor dhamaan ummado dhan raba inay wada dareensan yihiin in qofku yahay adeega bulsho haduu xil hayo iyo haduu san haynba waana taas mid da wasiiraniisa insha Allah ta'ala ay maaragtay ku shaqeynaysay waana rajaynayna insha Allah ta'ala inay sidaas iyo halka ka si wadi doonto aad iyo aad baan runtii wasiirada u taageersanahay dhalinyarada wax rajaynayna inay iyaguna ay kaalintooda meesha ka si wadaan hay barnaamijkan dhiragelinta iyo mahadnaqa ah خاصة دي رجلين تارنتي آدي تابطي وايو لابد كوني أفري طبانكي مركي حلك وزير نمد اللي دي بي كنتي مانا كورقبين أنيس وزير من ربطا هتا وزير ربطيد وزير نوعير نقن لحيد من الله ما أراني وعن كسوة كعي الصبح أنيس حاج مومن وزير واي وعجيب صدنا دمركو إلهي كل صدونا ناي محام مركاسي وجرتي laba shay PhD gii la isiiyay oo aan ahaa gabadhii ugu horeysa oo programkaas la siiyay inaan ka faa'iideysto iyo inaan Saudiiga aado oo halkaas research aan ka bilaabo anoo markaas jaamacadaha mid ka mid ah oo haweenka wax lagu baro aan shaqo ka helay ma aan ka warqabin processka Soomaaliya siyaasadda lagu galo hababka loo maro xataa kisto bakhshiish inaad dhiibtid ma aan ka warqabin iyada xataa gadaalan ka ogaanay dad badan oo guriyooda u soo gaday maskiintaydan aniga oo yaaban markii la igu dhawaaqay hal adeerkay wax abeel la dhashay ka nool maanta oo boosaasada deganaaba uu soo wactamay walaashay uu la soo hadlay wuxuu yiri aniisa aaway gaalkac iyo joogtaa ayaa la yiri markaas miiskan fadhiyay waa quraacanay ee tiri ee aniisa intee fadhiday waa quraacanowsa markaas waxa ku dhaca caashaal dha walaashay caasho ama adeerkay uu ka hadlayo qof kale aniisooyinka waa badan yihiin number 1 haajimuu min cid kasta aan la baxdo hadaba oday oo baabaxaaji la dhahay isku magaalo ayna u maleeynaa oday bagadi oo shanashii inuu haajimuu min ahaa waa sida runtii marka
هذا نوع هذا على وحال داي ماي ماي قبل ده إني سحاج مومي وحاول ده قبل سوا خرونة وور سوا خرونة وبدأ يجي يعني ما أها والله هرت هذا رنت إني شاك ده كم ركح الكلو دي بو حواي فرحة رين رين قال لا كأني شو قاعد يقول دعي وهاي قرشي إنه لو شيء ده وتردن وحواي وحويك قالي هكذا وحاي أن قرشينا يودن أن أرنت كلا توجرتين وحاي أهي أبي الله نحرسته een ninu wuxuu ahaa runtii een saameyn weyn aan noloshayda ku lahaa isagoo dhalinyaro ah ba wax barasho laga siiyay Jarmalka een wuxuu soo bartay mechanics iyo math oo laba master ku soo qaatay waa soo noqday iyadoo Jarmalka leeyahay reerkaaga ku soo rareyna ee halkan joog aqoontaada nagu biiri waay waxay u bixiyeen ghost man waxay dhan sidee xisaabtaani waxaan ku dajisaa adoon calculator isticmaalaynin iyadoo marka sidii ah wadankii ku soo noqdo yiri dadkaygii dalkaygan rabaa inaa u adeego aniga marka taas ilaa yaraantaydi runtii saameyn weyn ay igu yeelatay hadaan wadanka la joogay xataa dhalinyaro badan oo aan iskuulad ahayn oo dugsiga sare jaamacad iskala soo baxnaa way jirtay oo maan saddex luqadood afar luqadood ku hadlo laakiin mar walba waxa xoog saari jiray ingiriisi kasta uga hadlaayo horta afkayga Soomaaliga inuu buuqdo afkayga hadaan ku hadli karin wax waa qofkii bari kamaan wadankiisu ku noqonaaya afkiisa hadhow ma ku hadli karo طبعاً أفك صومالي أنا وحواي فردير تقدالاً كبرتي مركا يا ما هي هذا واوينك أو مركا قاركوت فهمين سيدي قال جيرو قال واو ذا جيرا وانا كالي جيرا واني قيمة مغلينا عبادة قال لي بالله يلا وضوي محاوي محيكو قلت قفك هدو أري وطوالا قرت هدو لا وطوالا لقي قيلا وضا عندنا قيلا وضا اسكو أفار اللي بتيهين بي hadii taas ay dadan runtii markaas ayaa deeq oo aha agaasimii guud ee hore madaxtooyada ila soo hadlay shaagan ku maqnaahan dhahay waa wareersana xataa meel aan wax ka qaadan ma garanayo een runtii hooyo qeyr allah siiyo iyadana dadka aad ii dhiirigelinayay baa waxa tir waxa laga yaaba aabe maadaama uu daneeynaayay inuu wadankii soo aado oo halkaan yimaado boorsooyinkiisu uu soo gatay xataa laakiin waxa ku dhacay stroke dhiiga maskaxda ku furmay shambari kadib uu dhintay boorsooyinkiisa mid ka mid ah ana soo qaato ku imaaday halkaan hooyo markii waxay tiri waxa laga yaabaa aabe shaqadii uu qaban lahaa in adiga lagu la rabo inaad qabatid in tooshkii uu rabo inuu u daaro dadkiina adiga u daartido u qaadid horta taas ay dhiirigelisay aniga hadii aan imaadayna runtii een qofkii ugu hadalka dheeraa oo aad ii dhiirigeliyay waxay ahayd Dooda Yuusuf Allah u naxariistay gudoomisadii haweenka ee gobolka Mudug een waxay igu tirgaro markaa tagtay daarii dheeraa ee Mareykanka waa hilmaamaysa markaan garow soo galay jidka jeega arkay war maxaa waa jeegan maxay ku dhacay idinka bay qasnaa jirtay maxaa u dhisan wayday jidka wiilkii la socda Shucayb qeyra la siiyay oo runtii saaxiib dhow aanahay wuxuu yiri wasiir kanoo kala waay maanta dhan xataa tartiib waxaan ku soo waday waxaa la igu yiri qof diaspora imaanaysa wadanka tartiib baabuurka wadaada ma ahe bitiya iri waxaan yeeto hadaan jeey ku jirro jeey aan ku jirno waxaan xusuustaa marka madaxweynaha madaxweyne Cabdiweli waxaan Algaas Qeyr Allah si marka u tagayaan waxaan ku yiri madaxweyne shan sano walaal meeshaan hadaan ka shaqeeyo waxaan ka baqayaa lafahayga inay liiq liiqmaan wuu ila yaabay marka waxa iraada imagine aqliyan marka isticmaashid baabuur aad saaran tahay baabuurka jidka jeega iyo kurtunyaasha le marka ku socotid saana u liqliqanay maaha marka liqliqatid lafahaaga alignmentigi waa ka baxayaan meeshoodi ma joogayaan waxaan ku yiri marka shan sano kadib laf maan bedeli karaa ilaahay yaa ilaahay waxaan dhahay marka axsan aan suubina dhalinyarana waa noo joogtaa shambiita iyo hana lagu sadaqaysta qalabka jidadkan dhiseynaa horta Balgaro waan ka bilaabeynaa caasimadda arrintaas waxay iigu baxday magaca la yiraahdo Ajax Anisa Shaatire la timaaday la dhahay laakiin waa wax dhabo jiro runtii waliina waa daba taaganahay arrinkaaseeto inaan jidadkan kurtumada badan le aan toosina aan feereyno een horta ma jirin orientation law furo qofka siyaasiga ama siyaasadda markaa soo galay
أما قفكي كده حيرنا رنتي أنا جو كليته وأيوة كده حيرنا حتى ما كسيح عن هالهبين إن السياسة الصومالية صقلو لكن مروا البوحان كهم هم وينا إن عندنا يراد وح كبدلو إن أنا وح كسو كرديو أول بحق وح برشة ذا وح برشة طيالة مركي اللي هلو تتك وح بضم بأوفر فرماية كراس روتس وح لده هاتشرة وحد وح يالها مريكن كوكوهر مريعة مركي أساس كهو صدرني رضا لقى صور ديسو كرك ويفضو دانيسا مسوقا يرانيا شقالا آنتي با يرانيسا لقالا كبعنتي با بضانيسا هدي اي سيدا اهيد او لكن انا وزيران حالكا نيميت رنتي وحانكا لقرن واي هرت الددك سيدا لوكا لدقا دولكا وحي ايقوينا تاسي اهيد اي ددكي اسكسو قلقلاي ماتي دي وزارة دي ايماناي مركو حائري وزارة دا تنعافيماتكا قبل كاستميد بيليا ده هاي دالين يرادا إيو خويا ده إيو قويسكا كل هالا إسلاو ده تهال ديبارمنتال إسكو ده حق وزارة لما ده هو وحيسا ما يمرك برنامج أو هال قف أو تغاي مالين تي أردن هال مالين الله سما يددك مركاسي مانا يدن يرتا سيدي أوكلا وزارة ده سمي وحا حسوستا قبل بضان أو باندا هال مر إيي مالين مالين أنا غو إسواري سنين وحيقا شاكيين ميال هال كاس مقعيد هاد ما حسوستي ماشي مرك إن أري في عربي واي مقعد اللي هذا توله سواء حنقوله أو ربنا في عربي مقعد عربتنا مولب حن مقالوا ينكو ده سيدن ها سائر ماشي سيادة أنا وحي قلت هاي مرك أما أنت سو قوي سو واحد دقة علشان إن ترى هان بان سجايا قبيل كي تقال إيش هذا أبي تلعامر جاي من مقلين عن هاي قبل كم إذا وحيت رسالة وأوران كرتا قبيل كسواب قبيل لاندير أو صاص أنا أني ما أقاني أنكو إراضي واللي بعيد وعرض وياه يقول ترى أمرا عرض أشياء يرانك حتى ما كسائي أنا إماجن مرك قف أو إني أساس وحريين والله بس بقى قبيل إنه شقي ما كذي درنا رنتي مروا البنت عن وزارة داس جوجي وحا آبا قشي قيناي أرين كلاو حتى عدم موسى قبسطة واي قبسطة عني لفتقيقا شاكذي باها أورتبلة إيا أورتبلة باها دي اللي لغو دارات آي أورتبلة اللي إسلو ذيين إسكنافة مركا قدي جعل المتاني إهيد قدالان كبرت أييدي ما آنن أغين مركاسيتو إن رنتي بلان وحا أهوين آن كهلا وحي إهيد هرتان إهلا دي بان كلابرتاي وحاجرتي مركاني ميد فبراير 2014 فصح مقاضا إلا أغس 2015 مركان ريرك كون نقضي طبعا مركاسنا ومران بوهود لآذي ومران آذي محي هيتي سناق ومران آذي مران قدفو آذي وحا قبل الله داني قد ناكلية إنان آذي هيلان مركان حقا تقي با ويل ابتيغي يلا وحان كويرا ابتيغي هورتكالي وليغا ألا وحاي دي جرت برصالحا ندقنا هاي برصالحا واسو أرك ماشو اسكو دعوسا هورتا يا اهيد ادي واقو وري راي با هو يدا اينا بريدكاد انتو مركاسو حناقي وليغا يمركا واقو اوغا اينو ددكا دا فراكا قلي لكا اني ما اقوني الموقتاي سو يرساها دي بران كرتا ابتيغي عدن با انتا سو صان إلا يران تا دي با اني وحان دا بدلانا حد كي مال ددكي دا واقل برطي قف كست تولق أوحيرن، أدي مرك دعيت هذا ربنا أقعد برسالة حدك يا دجنوا أقانعي، أدي هرت يا أهيد، أنا يسقس كوار يرني، مرك إن وحيلا أبوه من كفايد وحي كم دعيت رنت هرتنا أهل ذي ذي برتو، إن طلبات إن دك ما تدأها رنتي عدقار وأمقن أي سنشرين باقي أنا أقعدي، عدو البنا ما توي لهذا لكن ما تدا باهدا هذا ملها حد. dadka la leeyahay xataa qabiiladooda u shaqeeyaan maatidooda kama warqabaan afar qof oo qabiilka ku jira oo kasto garuun wato dadka bugta ka qasaay hadii wax la siin waayo bas ay aamusiyaan laakiin dadka masaakiinta ah qof gaara oo u taagan oo dhaha dadkaas aan qabiilkayga ah dadkaas aan rabaa inaan u shaqeeyo dadkaas aan rabaa inaan u adeego ma ay jirto taasna runtii waa midii ugu weynayd aan aniga xooga saaray aan jeclahay inaan sii wado insha Allah biinillaahi kariim waxa kale oo aan ogaaday dhalinyaradeena waxyaalo badan ay u baahan yihiin aysan fursad u helin wadanka gudahiisa laakiin iyagoon dibad aadin halkan hadii loogu keeno in ay u fududaanayso runtii in waxyaalo badan ay ka bedelaan habka iyaga xataa u dhaqmaan iyo waxyaabihii ay ku soo kordhin lahaayeen
ما دام أنا هودن تدوات بقول كي بدل يرى أي تهي هذا ما أنت هدي لي رأي إنتير دل يرى أي ديار هو أهين يهجان كقطان وير تهي ويهجان كان لجوش يجايو وقف كي إنه مامل كي يقانو هدوس قف كي مامل كي أقونين مقعياله نقنايا حفيز كسوفر السنة وحنا لما نقنا قف كاس حفيز كفديا كان كالس قلبتي فديا وشاه عبويه وقحقح لينا ونكتغى لكن وحاربنا قف ما ملكي فهم سن قف دكي اوشل شلع سن اسلام مركانا كو اد ادق هي اده لما عاملاي ودن كهرو مرنتيسا واي ما انت وحان كتر سن هاي دد او وحنا اقرينينين وحي استاهلان سودع سنينين لكن انغا شرفتين وحان كسو عشان كرنا دلين يردين انان برنو وحاكا مقن ما داما مركا طبعا حلكا انكتغي سالة سعطان حلك إنا حتى أن ليجوا صدرينين يضرب تجده كم ورقبين سيدي مركو راعو ورقبين كصدرتان كذا تانرنتي شرف ويان واي وا استقاريستي وحال الأور أرداء أضيال إحدى بان اسمي إيو أنا وإحنا لما أردين سببته مركي هري تبع أنا اسم إيو إحدى بان إيو مكو إيماني أضي إلهها إكير هدي إلهه إقرن وشوقة هدي كلنا أبايد الله كجرسي وشكرا subax di markaa ogaad inaan liiska ku jirin waxa ay risadana qeyrka ku jiraa waayo waxa ii soo baxay fursad aan wixii aan ku talamaayay aan ku riyoonay aan ugu qaban karo dhalinyarada oo ah inay bartaan maamulki inay bartaan hoggaanki inay bartaan siyaasada wanaagsan oo hagaagsan aan u baahanahay wadankeena ee jiilasha soo socda inaan ku ababino oo aan ahayn mid lacag ku dhisan waayo hadaan runtii isku sheegno هذا ماله البحر ده أنيس وقام في عنا لا ده مدحوين وصارد مدحوين وصارد كراني مسكينة فقيرة العق ما يستي العق بدننا بيحس ده لقاربة قرينا قد ده لقاربة يا دب كاسك بيحكره وحاس أنك مرة بنا وحاربنا إن عن هلنا هوجان عن العق كل سنين هوجان أقل إيه أقوى كل سنين هوجان قف كل قول حساب تماي كتاب أنا جم مري aan rabaa inaan ku shaqeeyo ee mar rabo inaan ku shaqeeyo in hebel hebel ahay waayo in hebel hebel ani bari ka maalin aakhiro iga ma xigsanay qabrigeyga laakiin kitaabka aan sidee ay tahay hadaan oga soo baxo aakhiradeedan badbaadsanaya hatta reerkayga hadaan ku yeelan sumcad ummadi kala sumcad ku yeelnay taas waa taan rabo chaaniska inay u yeeshaan dhalinyaradeena maanta joogta Puntland iyo dhamaan Soomaali weynba hadii xilki aan ka dagay oo joogayna runtii wali waa ku dhex jira sidii wax loo bari lahaa dhalinyaradii hadda barnaamij baan la wadaa jaamacadda Boosaaso waxaan jeclahay tan East Africa oo aan hadda hore u soo wada shaqeynay oo dhalinyaradii runtii ku soo baxday ay ka mid yihiin guuleedo halkan maanta la fadhiyo oo constitution wasaaradda la shaqeeyo iyo Cabdiwali oo dhankayga bidix taagan in hawshi aan sii wadno hadii Ilaahay yiraahdo oo sii balaarino oo annaga isweydiino sideen ummada sidii grassroots ko kale aan wax uga bedeli karnaa aasaaska hoose oo aynaan garab u siinin qofka musuqa ku dhaqmaaya aan garab u siinin qofka shaqeynaya si markaas qof maatiidi u hadlana la helo qof dadkii kale ta u hadlana la helo isla markaana dhalinyaradii ay u joojiyaan tahriibti xirfadihii iyo fursadihii wadanka ka jireen ay uga faa'iideystaan si markaas si wada jira muhiim ah xil dambeyna aniga qabto waxa muhiim ii laakiin inaan helo 10 ama 20 qof oo ila hoggaamisa dhalinyarada oo wax igala beddesha systemka jira qofkana sidiisaba markuu isaga uu shaqeynayo ma aha inuu asaga kaligiis amaanta wada qaato ee waxaan rabaa dad amaanta ila qaybsada dad faa'iidadii dadka u faa'iideynaya igala qayb qaata isla markaasna fahamsan maamulki ee aan qabiil u shaqeynayo si qaranimo ah hadu Ilaahay yiraahdo ugu dambeyntii ma rabin aan ku dheeraado waxaan rabaa insha Allah biinillaahi kariim barnaamijyo badan baan soo wadaa oo fi sabiilillaah rabaa inaan dhalinyarada ugu sameeyo in aad ka faa'iideysan doontaan bayaan runtii waa dhalinyaro aan aad isku dhownahay saaxiibannahay aad u dadaal badan aan garab ugu ahay wax Alla wixii wanaagsan ay qabanayaan insha Allah ii soo saarida dhalinyarada maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Puntland wasiir Cabdiraxmaan qeyr Allah siiyay in dhalinyaradii runtii uu isku xiray ay midaysan yihiin ayna hal yihiin wasiir Maxamed Cali Faarax sidoo ka dhawaajiyay laftigiisa
runtii ayaan dhawayd markaan jaamacadda Boosaaso aaday oo aan la qaybsanay khibradeydii ani dhibaatooyinka isoo maray markaan bachelor degreega galayay wuu nala joogay intaas oo saacadood shaqadiisu uga soo tagay runtii uu waxyaalo badan u kordhinayay dhalinyaradii jaamacadahan kalena sidoo kale inaan u sameyno insha allah baan rajaynayaa waxay soo haray mar walba waxaan jeclaan jirnay aniga suugaanta kuma fiicni iyo gabayga dhalinyaro suugaanyahana oo guruuba in la helo mihiigaan waa noo dhalata alxamdulillah rabbil caalamiin khayr allah idin siiyo aad baa idinku faraxsanahay waxaan rajaynayaa wax walba annagaa samaysan karna laakiin taas inaa ila aamintaan waayo maanta iguma jirto intaan maraykan ku noqdo noloshii aan haystay inaan dib haddana usoo bilaabo ma doonayo waddankaygaana rabaa inaan u shaqeeyo haddii kurtunyada aan fariisanayn iyo haddaan feereynaynaba inaan meeshaa isla joognaan rabnaa aan wax ka soo saarno talooyinka ay soo jeediseen ee ah joog oo waddanka wax ka qabana waa idinka qaata insha allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa kulankan iyo kulanka badan inaan isugu nimaano oo weliba aqoon isweydaarsi ah aniga waa idin joogaa waxaan kaloo danaynayaa aad u danaynayaa aan ku soo celcelinayo waxay tahay haddana koorana aan idhi in maamulkii siday dhalinyaradeen u baran lahaayeen aan xoogga saarna insha allah midna laga yaaba inuu geedka maydigaagu yahay maydiga ma taqaan maxaa la dhahaa laba nooc weeye koox iyo waxaa la dhahaa iyo ebeeyo iyo may waxaa la dhahaa iyo maydi dadka qaarna maxoog waxbay ugu yeeraan waxaan rabnaa marka inaan geedka saxda ah oo hangoolka nafaca manfaca leh oo aan rabno shaqada aan rabno inuu inoo qabto iyo marxaladii aan ku heli lahayn inaan labadaa soo fajino labadaa marka cidda looga fadhiya dhalinyarada waxaan rabaa dhalinyaroy inaad ku dhiirataan dareenka ah ama oranaya inaad tihiin cidda keliya ee dalkan daldalarooyinka iyo dhibaha ka jira sidii looga gudub lahaa gacanta kuwada noqon karaa inaad adigatihin laakiin taasi sida laynoo sheego iyo hurdo ku imaan mayso isagana kiin imaan mayso inta la keeno dhalinyaray qabsada la oran maye hore u dhaqaa waxay u baahan tahay kuwa adinka ka mid ah ama gruub ha noqdeen ama mafafa u noqdeen oo waqtiga iyo taariikhda iyagu dhiga waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa oo ah halbeeg in lagu daydaa soomaalida waxay tidhahdaan arrin hadday dhacdo macurad baa mise wa ugud haddii arrinta lagaaga horreeyey waxaa fiican inay ku dayashay kuu tahay laakiin waxaa la yaab noqon lahayd taariikhda dhalinyarada ee siyaasiga ah inay tahay taariikh aan ugubahayn ee taariikh soo jireen ay tahay waxaa loo baahan yahay marka dareenkii waagaa dhalinyarada ay qabtay soomaaliyeed oo dalkan maanta halka uu joogo iyo sharaftii uu lahaan jiray sannadaha qaarkood waxay ahaayeen gabdho iyo wiilal dareenkaas iyagu qaarkood iyagoo jeel ku jiray umuleen hadda ma laga yaaba gabar arrintaas ay ka suurtoodo ma dhici karto gabar uga arrintaa cusbitaal fiican iyo meel fiican ay ku umasho oo weliba aan dalka gudihiisa ahay taas suurtagal maa waxaa la rabaa dalkan in jeel loo baxo in juhdi lagu bixiyo si taariikhduna inaga idinka inii sheegto dhalinyarada soo socotaa mar labaad ay dhahaan dhalinyaro ayaa jirtay in la xuso u baahan taariikhdu sheegto oo dalkan dhibaata markay ka dhacday mar labaad hoggaanka u qabtay waqtigoodii iyo naftoodii iyo caqligoodii iyo daroonkoodiiba geliyey maanta arrintaa ku naalo inoo gaaray kelmadaas ayaan rabaa inaan ugu damayn dhalinyaradu usoo jeediyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa intii iga horreysay hadashay si sharaf leh waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii soo abaabusay munaasabadan oo ay ugu horreyso ururka ururweynaha ee Bayaan waxaana farxadna u ah wasaarad ahaan maanta inay dhalinyaradu leedahay network weyn oo isku xiran oo la rabo inuu si ka firfircoon sida hadda uu shaqeeyo ka sii weyn
إنه شقيه وأنا كره جيري إن شاء الله من ذكري وقدام أي واحد ربع أنا كلمة إذا وقبها عبدولي وحيري إن محاكي أي أبيهي رامز اللهجة وحد ربع أنا مخرانتي إن أنا أبو مخرانتي كوعارنتها عاوة رب ضيال وزيرها أنا وده تشوفني هي واحد كبير والمناسبة ده ساجدتها مركا أوشي ينكي قوات الحيويني وأنا لفتي أنا ربني وزير مركا وزير مركا أنا يرى وانا عزمتاي آلي ألوان وماتنهاي سكال أكد إيلابة هي فرحات هي أمور الجينية مستقبل من أكسن وأدل كاغا يدل كاغا وش عيسو يقنوا يبون الجين عبادة يكون عادي هو دل يدل هذا هو ما سنتهي ورجو سعر